kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin ba halkan waa daaus media waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idin hayn waxa ugu waaweyn xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo war la yaab leh laga soo tabiyay kaas oo karana dawladda Imaaraadka Carabta qorshayaal ay Imaaraadku la damacsanay Soomaaliya oo ka hor istaagay Roble ayaan idin soo gudbin doonaa xilli la aaminsanaa in ra'iisul wasaar Roble uu aad ugu sii dhawaanayo Imaaraadka Carabta Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu markale Imaaraadka Carabta u cadeynayaa inuu yahay shakhsi daacad u ah xiriirka uu la yeelanayo farmaajo sawlu oo ka walwalsan yahay xiriirkan cusub ee Imaaraadka iyo Roble dhexmaraya si qoto dheer ayaan weegi doonaa daawadayaal warbixin gaar ah waan idin kaga heynaa Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka darnaaday Maxamed Cabdullaahi farmaajo beelihii ka cabanaya farmaajo kuwa ka badan ayaa hadda ka cabanaya Roble xanuunka uu taabsiyay Ra'iisul Wasaaraha Roble beelahan cabanaya ayaan sidoo kale eegi doonaa halkay wax ka qaldayeen waanu eegi doonaa iyana gunta hoose ee qaladaadka ku jira eedaha loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya garwan waxaa lagu doortay xilibaano aad uu u taageersan yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani xilibaanadan waa kuwa dooran doona madaxweyne Dani marka uu is sharaxo war la yaab leh oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika kaas oo ay ku sheegeen in Al-Shabaabka ku sugan Soomaaliya ay yihiin taajiriin aan hantida ay haystaan aysan urur kale oo argagixiso ka jira dunida halkay kale dhaqaalahan taajirinta ay ku noqdeen Al-Shabaab iyana waanu eegi doonaa Mahdi Maxamed Guleeda Khadirna wuxuu hadda dhexda kaga taagan yahay isgoys siyaasadeed oo aan la fahmi karin isagoona ku jahwareersan halka uu raaci lahaa labada mas'uul ee ugu sareeya dalka iyagu ishaya wararkaas ayaan daawadayaal iyo xogahooda eegi doonaa ee markale soo dhawaada wararka doorashooyinka maanta ka dhacay garow gordhow ayaan u geli doonaa balse marka hore xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay in dan siyaasadeed laga leeyahay gargaarkii ay Imaaraadka Carabta soo gaarsiiyeen dhowaan magaalada Muqdisho gaar ahaan 7 Janaayo kaasoo lagu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen gargaarkaas kadib ayaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waxa uu magaalada Abu Dhabi ka raali geliyay maamulkaasi ka jira lacagta ay garoonka Muqdisho ku qabteen sirdoonka Soomaaliya bishii Abriil 2018 isagoo ballan qaaday in dib lacagtaasi uu gacanta Imaaraadka u gelin doono tahliiliye siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Muqdisho ayaa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu waxa uu sheegay in ay cadahay in Imaaraadka ay si xoogan isugu dayaan in ay sameeyaan doorashooyinka Soomaaliya si ay kursiga uga tuuraan farmaajo oo aad cadowtinimo ay ugala dhexayso waxa uu sheegay tahliiliyahan in Imaaraadku ay ku guuleysteen in Roble ay ka hor keenaan farmaajo Imaaraadka marnaba Soomaaliya kama ahayn bixiye deeq gargaar ama meel kaleba isla markaana macaamilkeeda dibadda ee dalalka ay xasilooni darada ka jirto waxa xudun u ah ciyaar ay tahay in ay ayada un guuleysato waxay ka faa'iideysataa xasilooni darada iyo waliba duruufaha bin aadanimo si ay u riixdo faa'iidooyinkeeda dhaqaale ee dalalka tabarta daran ayuu yiri tahliiliyahan waa uu sii hadlay oo waxa uu sheegay in Imaaraadka ay taariikh u leeyihiin in ay maal geliyaan dhaqdhaqaaqyada kacdoonka ah iyo afgambiyada dibadda waxaana uu soo jeediyay in gargaarkii ay dhowaan keenay Soomaaliya looga dalneeyay in lagu iibsado saameyn siyaasadeed Imaaraadka haddii ay daacad ka tahay gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya marnaba ma aysan xiri lahayn isbitaalkoodii Muqdisho sanada ka hor ayuu sidoo kale yiri Liban Cabdi Cali oo hagaasimaa warfafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wakaaladda Anadolu isna u sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado badan oo ay ka mid tahay abaaraha waxaana Xuseen Roble uu ku baaqay gargaar abaaraha ku saabsan deeqda ka timid Imaaraadka ayuu yiri waxay jawaab u tahay baaqa mana arko wax arrimo siyaasadeed ah ama diblomaasiyadeed gaar ah oo lagu sameynayo arrimaha gudaha sababtu ayuu yiri mowqifkeena waa cad yahay waa mid ku dhisan danaha aan wadaagno iyo waliba is ixtiraam waxaana ka filaynaa dal kasta in uu sidaas oo kale sameeyo ayuu yiri Liban Liban waxa uu sidoo kale sheegay in taariikh ahaan ay Soomaaliya xiriir wanaagsan la lahayd Imaaraadka ra'iisul wasaarahana uu doonayo in uu joogteeyo xiriiradaasi Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waa isku xiran yihiin dhaqaale ahaan isla markaana go'aanka ra'iisul wasaaraha ee lagu sii deynayo lacagta la qabtay waxaa looga dalneeyay in uu dhabaha u xaariyo xalinta khilaafaadyada u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya Soomaaliya ma lahan lacagtan waxaa la Imaaraadka waana in dib loogu celiyaa ayuu sidoo kale yiri dhinaca kale Xasan Cabdisalaam Guleed oo ah cilmibaare ayaa ku adkaystay in Abu Dhabi ay awooddeeda ku muujinayso gobolka iyadoo adeegsanaysa ganacsiga iyo waliba diblomaasiyadda hayeeshay aysan ahayn halis saameyn karta dadaalada dib u dhiska Soomaaliya isaga oo tixraacaya gargaarkii ay dhowaan keeneen Muqdisho iyo waliba soo dhawaanshaha labada dhinac ayaa Xasan waxa uu ku qeexay talaabo muhiim ah oo soo daahday
حكومه ربلو جميع يمالمي تجي وحي قاده تلابوين اي ugu muujinayso imaraadka carabta in uu dhab ka yahay isbeddelka siyaasadeed waxaana kamida inay si weyn uga falceliyeen una cambaareeyeen weeraradii ay xutiintu dhawaan ku qaadeen magaalada Abu Dhabi gaar ahaan isniintii 7-aadkii tagay markana hadii aan u galno halista doorashooyinka Soomaaliya doorasho fan oo xor iyo xalaal ah waxa halbeeg u ah amniga doorashada oo noqda mid la isku halayn karo halista amniga iyo boobka doorashada inta badan waxay ka timaadaa madaxda awoodda haysata iyo hantida qaranka iyo xarumaha dawladda u adeegsada ololahooda doorashada si mar labaad ay xukunka ugu soo noqdaan waxayna madaxdaasi iyagu adeegsanaya kooxo ay si qarsoodi u soo tabarteen ay ku bartilmaameedsadaan musharaxiinta la tartamaya oo ay u geystaan handadaad iyo dilal qorsheysan oo ay ku fuliyaan gacanyarayaashooda taas waxay waxyeelo ka soo gaartaa musharaxiinta amnigooda qof ahaan xarumahooda ololaha doorashooyinka meelaha ay ku qabanayaan doodaha siyaasadeed iyo kulamadooda ay ku galayaan isbahaysiyada ama aragti wadaaga ay la leeyihiin xisbiyada siyaasadda musharaxiinta kuraasta sare ee dowladda waxay dhibana u yihiin halista sida gaarka loogu bartilmaameedsanayo guryahooda ama hoteelada ay degan yihiin ama xarumaha ay kulamada siyaasadeed ku leeyihiin waxaana halista amniga sii murjinaya dhacdooyinka ammaan darida ee lagu beegsanayo ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaashiisa gaarka oo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee hoggaaminaya qabsamida doorashada sida daraaddeed ayaa waxa ay saamilada doorashada qaybta ka ah ay ku talin lahaayeen in maleeshiyaadka ciidamada gorgor haramcad duufaan iyo kuwa la midka hubka dhigis lagu sameeyo inta ay dhaceyso doorashada isla markaana musharaxiinta ah saamilada doorashada si joogto ah loo siiyo akhbaaraadka amniga ilaalinna ay dowladda ku kor joogtay suguryahooda xarumahooda hoteelada ay ku qabsanayaan kulamadooda siyaasadeed ama ololahooda doorashada waxayna tallaabooyinkaasi amni wax weyn iyagu ka tarayaan kalsoonida ay musharaxiintu ku qabaan ammaanka doorashooyinka toddobaad ayaa dhamaaday 4-tankii maalmood ee loo qorsheeyay in lagu soo gabagabeeyo jiitanka doorashada Soomaaliya ee kuraasta golaha shacabka ugu dambeeyaan si kadib gudoonka labada aqal iyo madaxweynaha loo doorto waxaa la doortay ilaa iyo hadda kuraas kooban kuwa kalena waa la shaaciyay waxaana loo qorsheeyay in doorashadoodu ay dhacdo toddobaadkan gudihiisa iyadoo ay hoosha doorashadu socoto ayaa waxaa dhanka kala taagan muran iyo tabasho durba laga muujinayo kuraasta qaar ee doorashadooda la shaaciyay hannaanka ergada loo xulay iyo saxaanshiyaha beelaha kuraasta iska leh in la gacmaroojiyey si gaara waxaan uga hadlaynaa doorashada gobollada waqooyi oo weji aan wanaagsanayn doorashada u sameynaysa kuraastooda lagu doornayo muqdisho shalay oo jimca ahayd muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen waxgarad siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kuwaas oo aanu ka xusi karno boqor cusmaan oo maxamuud buurmadow sanatar professor axmed ismaaciil samatar xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye iyo sanatar cabdi xaashi cabdillaahi kulankooda oo warbaahintu ay tabinaysay waxay kaga dhawaaqeen inay ka baxeen doorashada Soomaaliya iyagoo markaasi sheegay inay ku hadlayaan afka xubnaha gobollada waqooyi ee geed fadhiga loogu ahaa Muqdisho hadallo laga jeeday munaasabadaas waxaa inta badan eedeymo ay ugu jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble oo ay ku sheegeen in wali uu faragelin ku hayo kuraasta doorashada gobollada waqooyi saacada kadib isla xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulan kale oo ay soo agaasimeen kana qayb galeen xubno reer waqooyi kaas oo lid ku ah kulankii uu ka soo dhex muuqday Cabdi Xaashi waxaana kulankan dambe ka dhex muuqday siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadir iyo ra-iisul wasaare ku xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed xubnaha ka hadlay kulankan waxay sheegeen inay ka xun yihiin waxay ku tilmaameen gaf loo geystay sharafka ra-iisul wasaaraha iyo beeshiisa iyagoo raaligelin ka bixiyay gafkaasi sida ay sheegeen waxaana ay nasiib darro ku tilmaameen hadalladii ay ku hadaaqeen xubnihii kulanka ka horeeyay ku qabtay Muqdisho haddaba marka laga soo tago qabsoomidda kulamadaasi iska soo horjeeda waxaa la isweydiinayaa maxay ka dhigan tahay buuqan cusub ee ka soo yaray xubnaha matala Soomaaliland ee jooga Muqdisho mise laga yaabaa inay curyaamiso sii socoshada doorashada oo markii horeba caajis badan uu ka muuqday muranka siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobollada waqooyi waxa uu daaran yahay doorashada kuraasta golaha shacabka waxaase xubnaha labada kulan ka dhex muuqday Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo dagaal xoogani u dhex maray xilligii la dhisayay aqalka sare balse markii ugu dambeysay lagu guuleystay in la xaliyo murankooda Mahdi Guuleed oo waayihii hore lagu tirin jiray inuu ka agdhow yahay xafiiska madaxweyne farmaajo
ayaa hadda u muuqda mid garab u ah ra'iisul wasaare Roble oo ay ishayaan madaxweyne Farmaajo. Waxaa sabbanaanka u soo baxay mucaaradnimada Cabdi Xaashi marka loo eego sida uga horimid doorashada boobka uu ku sheegay oo Mahdi Guuleed iyo Roble ay ku bahoobeen. Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadir oo bilo ka hor loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah ayaanan muujin mucaaradnimo iyo muxaafidnimo toos ah marka laga yimaado inuu naqdinayo go'aankii ka soo baxay dhaqanka beelaha waqooyi ee isaga uu ka soo jeedo. Dhanka kale waxaa la rumaysan yahay in garabka Cabdi Xaashi hogaaminayo ee shalay shaaciyay inay isaga baxeen hannaanka doorashada golaha shacabka ee kuraasta gobollada waqooyi in ay xiriir la yeesheen xafiiska madaxweyne Farmaajo oo kuraasta qaar ay ku dadaalayaan in la soo saaro ama shakhsiyaad gaar ah loo xiro. Fiidso siyaasadeed oo la dareemayo ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha weli isku aragti aysan ka ahayn xaalka doorashada iyo hannaanka loo wajahayo tan iyo khilaafkii xargaha goostay ee bishii hore gaaray heer uu injineer Roble sheegu afgambi loo maleegay 27-kii Diseembar inuu ka badbaaday. Wararka iyo buuqan cusub ka soo baxaya reer waqooyiga ma noqon doonaan kuwa mar kale dib u dhiga doorashada Soomaaliya oo iyadu 30 iyo dhowr cisho ay ka dhiman tahay xilliga loo qorsheeyey gabagabeynteeda.